واحدة دبقالك دنبيادة ودن كاني كينيا ايه واحا قعانتا اي كسو ديكتين قناع سادين لغو مقع عابو زكريا كمال سوفي أباشيغ او ان مدأه دبقال لغو هاي اسلاماركانا ورره الرعا او واحدا اي باهيسين لغو شاقين ان لغو شاكيسين يهي بقول كيبا بقول ان او كالين وين كلها شبكات اررك الشباب وشاقينيسي او كالين كلهايد ان لبا مراكيب هوب يوحيابها قرحا لغو صورارو هوبكن اي وحيابها قرحا او بشي اي نكسو قدمني دولة دا صوماليا اي كو قبطي دكاد مقالة دا مقدشو يوليبا جرونكا سيد اي حيليغا سيباهيين مسؤوليين كترسان دولة دا فيدرالكا صوماليا وحا دولة دا كينيا لا مهي دا امان كا اي شاعة كا قادين ان زكريا كمال سوفي اباشيغ دور جير او هوري لو حريتون لحريرا ان كو حارق جحسادا اولا شقيو اسلامر كانا دوان لغو سي دايي دمانت او بنانك كو سي جوغيو يادو حبسيك او كبحي سيديد اي لباتنكي بشي ابريل اي سند كان لبادو كون اي سدح اي لباتنكا سيدو كلنا وحا ديب لغو ييرينن كان لبادي مي هساها تي بنانك ايو كسوكنا او مركستا والو ييري كرين اساقا او وجه يي محكمة دكال دوان او دنبيو لغو هستي ارمها ارغا جحيسادا لحريرا wararka waxa ay intaas ku dareeyaan in ninkan dhaqaale badan uu ku bixiyay markabkan isla markaana ujeedka uu ahaa in lagu hoos qariyo agaabyo kale oo ganacsi oo maraakiibtaasi hore ay u soo qaadeen isla markaana dawladda Kenya ayaa sheegtay in ninkan hadda baaritaano culus ay ku socdaan isla markaana wixii ka soo kordhay la wadaagi doono qaybaha kala duwan ee bulshada ninkan ayaa hadda ku xiran xabsi u dhow degada magaalada Mombasa iyadoo sababta dawladda Kenya ay ku ogaatay macluumaadka maraakiibtan lagu tilmaamayo in maraakiibtan mid ka mid ah uu mar yimid degada magaalada Mombasa isla markaana ninkan agabyo uu u siday hadaba Zakaria Kamal Suufi Abasheeq ayaa hadii ay ku cadaato in shabakadaasi argagixisada uu qayb ka yahay dawladda Kenya waxay marsiin doontaa ciqaab aad u adag sidii dhawaanba uu ku hanjabay wasiirka gaashaandhiga waddankan mudane Aadan Barre Ducaale oo ismaamulka Gaarisa ka sheegay cid kasta oo xiriir la leh ururka Al-Shabaab in ciqaabteeda ay wajihi doonto maadaama Al-Shabaab ay isku dayaan marar badan in qalqal ay geliyaan amniga guud ee waddankan maslaxa Abuukar Haaji KNN Nairobi Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaanees sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen